بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملك السودانية دعالة كجوكتان ومركة لأي برنامج ديني تحناها يعد كلا سعوتين أيرو تي في إيو سيدة توسكا على دا فيسبوكا مانتا وحينو دافوري دونا برنامج كيني أينو بلانسانين أينو أغمق عدرني دبناها بخرن أو تحناها أها بلسي حبنتي أينو سوغيني إندويت بأهايد جيجي نمغان يا قلبيت أيان إن شاء الله مانتا أن داوها kasoo qaadi doona intaan barnaamijkayga u gelin waxaan markii hore doonayaa inaan bulshada u sheego muqaalkan waxaan u hibeynayaa dadyooga aan kula soo kulmay dhulka galbeed ama gejigeena maqan iyo galbeed dadyoogaasi oo isugu jira dhalinyaro iyo waayeel kuwaasi oo ahaa dad raameystay oo xaaladaha ay u raameysteen ay ahayd arrimaha ay iga sheekeeyeen oo aad ka dhaxili doontaan barnaamijkeenan aan ugu magac dalay gejigeena maqan iyo galbeed barnaamijkan wuxuu noqon doonaa qobanooyaal ama musalsal waxaana uu noqon doonaa 10 qaybood hadduu ilaah yiraahdo 10 ka qaybood oo aanu mid walbaba aanu isdul taagi doono 10 ka qaybood waxay kala yihiin haddaan soo horo sida tan soo socota koo safarkii nafteeda hindaaray safarkaas oo ahaa safarkii ugu horeeyay ee aan kula kulmo waxyaabo badan oo nafteeda bedelay iyo anoo filay idinkuna inaad tihiin ama noqon doontaan naftiina mid bedela ama aad ka dhaxli doontaan su'aalo badan oo aan u jeel qabtaan inaad isweydiisaan qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa wadiiqooyinkii wadka loo marayay dhulka loo yaqaano galbeed oo hore aan uga sheekeynay oo ay ka dhaceen gulufyo aad u waaweyn kuwaasi oo ku salaysnaa hannaanka diimeed iyo midka dhaqan iyo dhaqaale iyo isreexreexa qowmiyadaha wadiiqooyinka wadka loo marayay waa halkii ay ku go'een ama ay ku leedeen kumanaan iyo kumanaan geesiyaal soomaaliyeed waxaa qodobka saddexaad aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna musalsalka noqon doona qodob aan ugu magac daray qudbiyada qarwa qudbiyadu waa meesha lagu aaso dadka yacnii halbowlaha u ahaa hormuudka gaar ahaan mushiiqdii ama walaadadii ama scholarskii ummadda soomaaliyeed hogaaminayay qudbi marka waxaa la yidhahdaa meel uu ku aasan yahay qof la siyaarto ama bulshada dhexdeeda qiimo ku lahaa qudbigaasi oo ah meesha uu ku aasan yahay misna waxaa ku agyaalla inta badan masaajido ama meelo lagu cibaadaysto qudbiyada qarwa sababtay u qarwayaanna waan idin soo gudbin doonaa waxaa ku sii xiga xabaalaha xurmaysan xabaalaha xurmaysan waa xabaalaha ay ku aasan yihiin ab awaaladeenna awowayaasheennii aanu ka soo jeednay badadeen dadka soomaaliyeed kuwaasi oo 10 qarni difaac ugu jiray si aanan loo soo gelin suuhdimaha ummadda soomaaliyeed qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa ruuxaamaha ama ruuxaanta dabran dabarka waad garanaysaan ruuxaamahaas la dabray oo aan meelaha ay ku dabran yihiin iyagana aan ka sheekayn doono ayaa qodob ka mid ah waxaa kusii xigi doono dooxooyinka hinraaga durduro biyo ah oo samadaasi u baxay oo buuraha dhinacooga ama dadabka buuraha maraya oo hinraagaya ayaa iyagana kusii xiga waxaa kusii xiga qodobka kale ah buuraha foodiya buura cajaayib ah oo isu tabiya foodida buurahaasi oo qaarkood ay isu jiraan 2000 ilaa 3000 oo kilomitir haddana isu foodiya oo foodidaasi iyo waxa sababayo ayaan iyaduna ka warrami doonaa waxaa kusii xiga webiyada samada waraabsha webiyada samada waraabsha biyo sare tegay oo meel aad 2 caano maal u socotay oo joog sare ah biyo ka shalwanaya sababta lagu saaray iyo graafiga biyaha meeshaasi qaabka loo geeyey iyo dadka xeerbeeg yacnii xaaladda ay adeegsadeen ayaan iyadana ka hadli doonaa waxaa kaloon ka hadli doonaa wax lagu yeero qodobka ah dugaagga dabiiban haramcad iyo libaax waraabe maska goodka loo yaqaano abriska masduulaaga abeesada beyda wax walba oo dugaag ah oo ama ilig wax ku dila ama wax qaniina oo dabiiban oo aan waxba taaban oo aan dhib ku geysanin ayaan iyadana kaga hadli doonaa waxaa kaloon kaga hadli doonaa qodobka 10aad ee barnaamijkeennan galbeed iyo geyageenna maqan hamuuntir iyo xasuus ku dherag hamuuntir hamuunta waxaa la yidhahdaa gaajada qofka markay hayso sababta markaa qofka marka uu gaajoonayo uu diihaalaysan yahay hamuuntir waxa lagu hamuuntirto iyo xasuus ku dherag iyo wax hore oo la cunay oo lasoo maray oo lagu dhergayo ayaan barnaamijkeennaasi uu noqon doonaa 10 qodob ah ee aan ugu magac darnay geyageenna maqan iyo galbeed qodobka koowaad ayaan markaa maanta inshaa allah isyar dul taagi doonaa maadaama uu yahay qodobka ugu horreeya aan ku daafuri doono
safarkaasi aan ugu magacdaray safarkii nafteeda hanqaaray ama bedelay. Xilli abaaraha ay ku beegan tahay jiilaal dabadii ayaa waxaa jirta aan ka raacay gaari magaalada Addis Ababa, meel loo yaqaano Adobsteera. Adobsteera waa meel ku taalla galbeedka ama cadceeddaca magaalada Addis Ababa. Waa meel ay isugu yimaadaan gawaarida ka baxa dalka Itoobiya oo dhan, sida la ii sheegay berigii Eritrea intaynan ka goyn. Xataa meeshaasa waxay u ahayd saldhig. Adobsteera waxaa lagu kala ahaa xilliga markay tahay 3 subaxnimo ilaa 4. Dadku meesha isugu yimid waxaad moodaa inuu qiyaamihii dhacay. Adobsteera waxaa jooga ama isugu yimid geligaasi Itoobiya oo dhan dadkii u kala hayaamayay ama yacni u kala safrayay. Guuxa gawaarida iyo sawaxanka iyo buluushinka meesha ka jira, qofka maalintaa ku cusub waxaa qasab ah inuu salalo ama uu hunqaaco ama uu dhib iyo kala kulmo wareer iyo dawakhaad, sababtoo ah magaalada intaa la'eg iyo waddanka intaa la'eg ee malaayiinta ah, halka hal meel ayaa loogu asteeyey inay gawaarida ka baxaan. Ma garanaya hadda xilligan la joogay in la bedelay. Meeshaasi 4 subaxnimo lagu kalahaa waxaa dadka ka sii horreeya dibjiriin reer Itoobiya ah ama xabashi ah oo gawaarida aad tigidkiisa goosatay kuraastooda fadhiya. Dadka Itoobiya gawaarida ka raacay ama ku soo noolaa way yaqaanaan xaaladdaasi. Gaari kasta waxaa buuxiyey dibjiriin sii seexatay xalay Adobsteera, meeshaasi gawaarida laga raaco, dabadeedna kursi walba halkaasay fadhiyaan, gaar ahaan kuwa aada gobolka bariga ama dhulka Soomaalida kuwa aada. Halkaa markaa waxaad kula kulmaysaa kursigii aad adigu goosatay ee ahaa inaad ku safarto qof dhallinyaro ahoo fadhiyo. Waddanka Itoobiya waxaa ka jira wax loo yaqaano isnaasnuujin. Darawaliinta iyo booliiska iyo amniga intaba lagama yaabo inay farageliyaan qofkani meeshaasi mushqaayada yaru ka helayo. Ka yaree meesha fadhiya dhallinyarada ana wuxuu ugu talagalay inuu kursigaasi marka aad timaado aad shaah siiso dabadna uu kuu banneeyo. Laakiin dadka yaqaana dhaqanka maamuuska iyo luuqadda afka axmaariga ee Itoobiya ku noolaa ama horey Itoobiyaanba u ahaa, dadkaasi kuma soo degdegaan. Laakiin dadka Soomaaliyeeda waddanka ku cusub weeyaan dadka inta badan arrimaha nooca ay ku dhacaan. Qof kastoo halkaa marayna ama dee ka safrayna wuu markhaatigeeda u hayaa. Gawaarida halkaa laga raaco waxaa ahaan jireen nooc loogu yeero kaashamaali oo ah kuryeeri ama basaska waaweyn ee gobollada u baxa. Inkastoo mar dambe la ii sheegay kuwa yaryar oo deegaanada Booley iyo Saaris iyo Maganaayo oo Soomaalidu ay degantahay kuwa ka bixi jiray baskaasi, marka waxaan ka mid noqday dadkii diiwaankooga lagu qoray inay ku safraan. Subaxaasi waxay ahayd subax cajaayib ah. Waxaana aad u xiiseynayay safarka aan ku sii aadi doono dhulka geyiga galbeed ee Soomaaliyeed. Gaarigu in badan ayuu meesha dhex joogay oo muddo saacada ah. Markii dambe darawalkii ayuu kelida laga gujiyey sidii baan safar ku galnay. Magaalada markaan waan dawaqsanahay xiinkii iyo guuxii gawaarida iyo qiiqii iyo dadkii isdaba marayay iyo qayladii iyo buuqii ayaa waxa weeye iyo adigoo dee aanan xalayna seexanoo safar kugu jiray ayaa la dawaqsanahay. Xilli ay hiirta waa beri ku sii dhowdahay ayaan waxaanu tagnay magaalada loo yaqaano maanta Lasaret oo la oran jiray Haadama, iminkana saldhig u ah qoomiyadda Oromo oo loogu yeero Adama. Magaaladaasi waa magaalo ka cimilo iyo qaab iyo dhir duwan Addis Ababa. Waa magaalo markii aan sidaa u dhex joogsaday aan dareemay neecawdeeda inay tahay mid ku sidkan bulshada Soomaaliyeed deegaamadeeda. Dad badan oo gaariga saaran oo Soomaali iyo Itoobiyaan iyo nooc walba isugu jiro ayaan anigu markaa tooyasho ugu dhaqaaqay inaan magaaladan weydiiyo. Laakiin magaaladani ma ogi inay tahay kuwa aan diiwaankeeda hayo oo aan horay taariikhdeeda u hayay. Markaa waxaa la ii sheegay inay tahay Lasaret, magaalo la yidhaahdo dabadeedna kolo kale oo Soomaaliyeed oo dadka deegaankan waxay ugu yidhahdaan magaaladan Haadama la yidhaahda waa magaalo Soomaali lahaan jirtay maanta, laakiin waxaa loo yaqaanaa Adama oo qoomiyadda Oromo ayay saldhig u tahay. Xaqiiqdii marka aan sidaa idin leeyahay waa in waxaan doonayaa inaan idin dul geeyo dhulkeenna sida uu yahay, sida uu ku baxay, iyo sida markaa anigu aan aaminsanaa iyo waxyaabo badan oo ii soo baxay oo barnaamijkani aad ka dhexeli doontaan wax badan oo cajaayib oo aniga laftayda ilaa iminka iga dhex guuxaya. Halkii annagoo joogno ayaa haddana nasiib darro gaarigii markiiba waa la istaaray, dabadeed gaariga maba la baktine, horaa laga sii waday. Anagoo markaa ka dhergin magaaladaasi in la ii faahfaahiyo ayaa haddana xilli bariisimadii ah ama dee barqada dabadeeda dambe ah ayaa haddana waxaan tagnay magaalo loo yaqaano Mutahara. Mutahara oo afka Oromada ku noqonaysa
haradii buuraha intaa hara waa magaalo folkaanooyin adag ay ka dhaceen oo magaalo ahaanna saaran dhinaca midige ee marka aad addis ka timaado magaalada xooggeeda waxa weeye waa dhinaca midige dhinaca bidixe folkaanaha ka dhacay waxaa deegaankana dowlad ahaan deegaanka waa la diiday in la dego sida la ii sheegay magaalada markaa saan u dhex joogsaday iyaduna neecaw aad mooddo in mataqaanaa ay ku soo dhoweynayso oo ay dadkii deegaanka ku soo dhoweynayso oo ninkii dhulkan u dhashay ee ka maqnaa ee ka baxsaday ama awowyaashii ka haajireen neecaw soo dhoweynaysa isla markii waxaa naloo sheegay in halkan quraac laga cunayo magaalada markaa gudahay ku jirtaa laakiin waddada dowga dhinaceeda waxaa saaran hoteello laga cunteeyo oo aada u tiro yar markaa nasiib wanaag hoteelkii ugu horreeyey aynu ku degnay wuxuu noqday hoteel dad soomaaliyeed leeyihiin farxad iyo nayaayiro ayaa aniga ii noqotay markaan arkay hoteelkii oo nin soomaaliyeed uu dabaaqa yahay oo dhigdhiga uu ka yahay kabalyeeri oo uu ka yahay ninka mataqaanaa maqalhayaha waxay ii noqotay wax aada u farxad badan dadkii waxay ku qamaameen inay cunto cunaan anigu laakiin waxaan bilaabay waraysi isla markiiba ninkii maqalkan ku yidhi soomaali baa tahay haa soomaali markaa weli wuxuu isii sheegay heybtiisu isii sheegay waanu isku soo dhowaanay dad ahaan xataa heyb ahaan ayaan isku soo dhowaanay ninkii waxaan ku yidhi bal warka isiiyo waa maxay magaaladan addis ababana aanan wax badan ka fogeyn mid kaloo horeno haadaamana waan soo maray halkaana yaa degan dabadeed ninkii sheeke aada u dheer oon dib ka sheegi doono ayuu ii sheegay anigoo markaa la yaaban ayaa haddana waxaa soo galay wax yar kadib dadkii safarka mooyaane dadkii deegaanka ayaa hodheelkii soo galay oo cunno raadis ah ama gasiindoon ah dadku waxa weeye waa tuurweyn raggu waa wada tuurweyn habluhuna waa wada tuulmoon yacnii raggii tuurka weynaa ee timihii weynaa ee soomaalida lagu yaqaanay ee feednaa ee firinka halkan oga jiray oo ayaa soo galay hablaha la socdo timatidcan oo wada tuulmoon ah oo cajaa'ib ah hablihii dharka hiddaha ay sitaan iyo ragga soomaaliyeed dharka ay sitaan isla markiiba waa la wareemay tontoma ay u dhacday ninkii aan wareysanayay waa ka jeestay dadkii soo galay ee deegaanka ahaa ayaa haddana ku bilaabay rag mid ka mid oo firin sita ayaa waxaan weydiiyey halka uu firinkan ilaa anigu waxay ugu qufulnaa tuurweyn in dalkeennuun maanta ay ka jireen waan ogaa inay jiraan qowmiyado badan oo sida soomaalida timaha u feedha dharka soomaalida xidha hablaha soomaalida si ay u tidcaan dad u tidcado inay jiraan laakiin maskaxiyan iyo aragti iyo dhaayahayga waxay arkaan inaan gudaha etoobiya ama deegaanka ku arko waa markii iga horreysay ninkii firinka sitaan ku yidhi war staylkan qaabkan timaha aada u feeratay iyo firinkan iyo labadan qaydeed sidato war gu'i waayo xageed ka keentay nin dhallinyaro u ahaa oo xooggan oo cajiib ah dabadeedna wuxuu igu yidhi adigu xageed ka timid waan u warramay dabadeedna wuxuu igu yidhi dhulkan iyo deegaankan waa deegaankeenna waxaynu nahay dad soomaaliyeed oo isku sidkan oo qabiil walba oo soomaaliyeed magaalada wuxuu yidhi xeeb dhinaca yacnii harada harada dhinaca magaalada waxay ka martaa dhinaca midige waana harada loogu magacdaray magaalada mtaa hara harada buurta loogu magacdaray harada dhinaceeda dalag badan baa ka baxa wuxuu yidhi dhinacaas wax degan waa dad soomaaliyeed gudaha haddaad usii kacdana beeraley badan oo soomaaliyeed baa jira soomaaliyana way kaa horreysaayo halkaanu kuma eko hablihii baan ku yidhi hablahaan timaha tidcan ean heesaha ku maqli jirnay gabar tima tidcan iyo maxaa la oran jiray geeljiro aan gaajadu karin iyo gabar tima tidcan waa waxa gigigeenna u gaadhka ah ayaan maqli jirnaan ku yidhi ragga ku heysa waa anaguu yidhi marka waxaa ku yidhi inatan ma ooridaadiba mise waa walaashaa markaasuu igu yidhi waa ooridayda waxaana keennay xoolaana keennay gegida xoolaana iibinay dabadeedna goordha waan rogmaynaa uu yidhi waan gadoomaynaa oo dabadeedna xaggaa iyo miyi ayaan u gadoomaynaa sheek anoo markaa halkaas ii marayso ayaa waxay igu dhacday qisadii ahayd ee xasan aadan samatray ahaa muxuu ahaa sheeke arrintii heystii baladweyn ee ahaa heystii ahayd biri may xumaato maxay ahayd badroolka daadsho labado bukoodo yacni arrintaasay ku soo dhacday wargaariga baas muujabo aad xoogaha bal detailis badan iyo faahfaahin badan iyo aad ninkaa ka heshida markiiba waanaloo yeeray dabada meeshaana lagu riday markii wuxuu yihi xageed ku socotaa waxaan ku yidhi meel allaala meelaan ku socda anigu ma garanayo galbeed baan u socdaa markaasuu yihi dhulku wuu ballaaran yahay laakiin isku day in aad dhulkaaga dhoon marto igu yidhi ninkaa waan ka sii gudubnay hadalkii ninka markaa labdilaac buu igu noqday dhulkaaga inaad barato
marka waxaa isii iftiimay inuu geyigayga maqan yahay, dhulkayga xooggiisa inuu maqan yahay, aanan ku sii fooganahay, ayuu ninkaa isii iftiimiyey. qarararararaf dowga markaan soconno dhinaca midige ee dowga dhinaciisa bidixe oo xaggaa usii jeedo, nin gaariga saaran baa wuxuu igu yidhi, dadkaasi soomaalida aad qaabkood u haysato qaybo ka mida waa qoomiyadda canfarta. Marka wuxuu yidhi sidaasay isu dhinac yaallaan, soomaalida iyo canfarta sidaas isu dhinac yaa, waa halka iska soo gelayaan. Marka anigoo markaa kuwan la yaaban, kuwii horena la siyaaban, ayaa goor harsoo korkii ah oo adiga hargalka wax yar ka hor ayaa haddana magaaladii Awaasa ee iyadana aad heesaha ku maqasheen ee lagu dhaadan jiray Awaasa iyo Hadama iyo Harar iyo Hirna iyo magaaladii kale ee la oran jiray Hoobad oo ah magaalooyinkii lagu dhaadan jiray ayaan haddana istaagnay. Marka nin Soomaaliyeed oo ree Addisababa ah oo xaafad la yihahdo Somali Terra oo Addisababa ku dhashay ayaan gaariga marka ka dhaxlay, waayo wuxuu arkay inuu dadka doodtooyanayo. Marka waa nin aad wanaagsan buu ahaa ninkii, baa markii xagga soo fariiso magaaladaana Awaasa la yidhaahdaa buu yidhi. Awaasa miya magaaladaana? Haa, war Awaasana waan u baahnaa. Awaasa marka lama galo magaalo, magaalada iyadana midigtay saaran tahay, lama galo, laakiin laamida ayuu gawaaridu iyaguna joogsadaan, hoteeladu laamiga ay ku teedsan yihiin oo dhinac loo joogsadaa. Cajaa'ib waxaa ahaa dadkii ugu horreeyay ee laamida joogay ee meheradaha haysta waxay noqdeen hablo Soomaaliyeed oo ilka dabar, ilka dabar aleh, hablo Soomaaliyeed oo wada ilka dabar aleh. Ninkii baan ku yiri war halka hablaha ilkaha dabar kale, nin baan la raggii hablihii timatidaxanaa iyo waxaan la yaabanaa iyo qolyihii kale, kuwaan dabar kalena waa maxay? Markaasuu yidhi dadkan dabar kale arkaysid waa wada Soomaali iyo dad ay Soomaalida isdhaleen, dadka Soomaalida isdhaleen dib baan ka sheegi doonaa. Dabadeedna dadkii baan markaa waxaan bilaabay, weli anigu wax afkayga ma saarin, shaahna ma cabin, dadku weel soo quraacdeen, haddana waa hargalkii, cunto raadis bay ku jiraan. Anigu markaa wax cunta iga degay ma jirto, cabitaan yar oo la oran jiray oo faanta ah oo la oran jiray marinda oo la wada yaqaano Itoobiya dadku aad u yaqaanaan, kaasaan sitaayoon weliba hadda ii buuxo. Markaa waxaan iyo xiisahan iyo arrimahan ayaa aad iigu weyn. Dabada ninka wuxuu igu yidhi Awaasa waad arkaysaa, iyadana waa magaalo noocaas ah, taariikh dheer buu igalay, taariikhdeedan dib baan ka sheegi doonaa. Dabadeedna waa ka sii gudubnay, Kaabad waxaanu marnay, cajaa'ib ah Kaabad. Marka magaalada Awaasa waxaa maray webigan Hawaas la yidhaahdo, magaalada webiga Hawaas waa webi isaguna cajaa'ib ah oo halkuu ka soo unkamo iyo halka uu ku fufo ee uu ku dhammaado intaba Soomaali baa teedsan. Waxaa ka soo go'o dalag aad u badan, waxaa laga cunaa dhulkaasi khudrad fara badan oo nooc walba leh. Halka uu webiga ku dhammaadana waa ilaa iyo cirifka dhulkeenna hoose ee galbeed ee Soomaaliyeed, halkuu ka soo bilowdana waa isla dad Soomaaliya wax degan. Webiga marka in laga tallaabo oo loo tallaabo dhinaca shishe, waxaa qasab ah in la helo Kaabad ama buundo ama bridge. Bridgekaasi waa mid oo tareenaduna maraan, gawaariduna maraan. Marka waxaa la ii sheegay Talyaaniga ayaa dhisay, waa Kaabad aad cajaa'ib u ah. Kaabaddii anoo la dhegeegsan oo ashqaraar ay igu reebtay ayaan dhinaca kale u tallownay, waxaanu ka baxnay wax yar markaanu soconnay waddadii laamidi. Marka waxaa la ii sheegay waddada laamida halkaa markaanu joogno oynu ka baxayno, dhinacan waxa aada waddadaasi, wixii dhinacan u aada laamida waa qoomiyadda canfareed, wixii dhinacan aadana waa qoomiyadda Soomaaliyeed. Marka halkii aan ku kala baydnay ee dowga ahaa ayuu haddana baski joogsaday, kani bas ee darawal ana waxaad moodaa aniga inuu xuqun igu beerayo oo anigu ii dan leeyahay, meeshii buu joogsaday. Sidaa markuu u joogsaday waxaa nagu soo xoomay hablo timatidcan oo cajaa'ib ah oo qaarkood siday u xaragoonayaan iyo labiskooda aad yaabto oo yacni jirkooga iyo muuqaalkooga aad moodid haddana inay wax ku dhaashadeen, laakiin haddana ah muuqaal iyo weji iyo jirkii asalkii Soomaaliga haddana, laakiin aad moodina wax ku soo dhaashadeen. Dhaashashada waxaa la yidhaahdaa kareemka, ismarinta kareemka. Dadkii baan ku soo markaa aan ka mid noqdo aniga haddana inaan aan ku ordo, waayo waxa weeyaan hididiila marwalba isii geliso. Hablihii af Soomaaliga ku hadlayaan walaalo ma waxaad doonaysaa cambe, cambe laf, waxaa la iminayaa cambe laf, saytuun, muus yaroo gaagaaban, khudrad markaa ka soo go'day webiga jiinkiisa ama webiga cirifkiisa ka soo go'day. Waa wada Soomaali,
marka tooyashaan bilaabay kalsoonideediiba sii badatay. Hablihii baan ku yidhi xagee ka timaada, waxay yidhahdeen maba fogaba webiga, magaalo yaro webiga aan ka fogeyn ay ii sheegeen ayay ka yimaadeen. Dabadeedna waxay ii raaciyeen inay yihiin hablo u dhashay beesha Gugundhabe oo Hawiye ah. Dadkii horaan soo maray reerahooga maana sheegin, waana sheegi doonaa insha allah. Halkaa markay arrin marayso ayaan hamiyey, waxaan is yidhi warniyow armaadba gaadhigaanba ka hadhaayo aad duurkan gashaa. Arrintaadna kala hadlayo waa arrin xaqiiq ah, ma ahan mala awaal iyo wax kale, wallaahi waa wax iga xaqiiq ah. Waxaan naftayda kula faqay gaarigan iyo safarka iyo halkaan ku socday inta isaga haro ayadan inaan galo, waayo waxbaa bilaabay inay ihinqiyaan, waxbaa bilaabay inay ila faqaan, waxbaa bilaabay in mataqaanaa wax ii tusmeeyaan oo waxay tusaan. Nin kuray anoo dhallinyarahana waa nahay awood ku filan oo dhaqaale iyo mid aan ku safro iyo mid aan anigu ku dabaalo nafteydana ma lihi, laakiin haddana kalsooni ayaa waxay i leedahay. War ayadan gal, dadkaaga halkan ay ku nool yihiin, halkaanaad xogaha aad raadinaysana aad ka heli. Meel gooni aan marka yar taaganahay, dadkiina markaa wixii ay cunayeen iyo khudraddii ayay ku mashquulsan yihiin. Ninba nin kale ayuu la faqayaa, anigu kelidii baan ahay, wax ila hadlayo iyo wax kalena ma jiraan, laakiin meel baan ku maqanahay oon ku fooganahay. Xoogaha marka aan sida arrintu ahayd ayaa haddana waxaan isku canaantay inaan hore u socdo oo laga yaabo inaanbay dhacdaba waxa aan raadinayo dad ila mida inaan helo oo aan la jaanqaado. Gaarigii baa sidii ku raacnay anigoo hamigii iyo hankii igu jiro. Duhur dabadii ayaa haddana waxaanu galnay meel cajaayib ah oo magaalo magaceeda la yaado Meeeyso oo ah magaalo markaasi la ii sheegay inay dagaalo ka dhaceen oo laba calan ay ka taagan yihiin. Labada calan midna waa qoomiyaddii Oromiya, midna waa qoomiyaddii Soomaaliyeed. Marka dhulka aan socdo laga soo bilaabo Nasreed, Mutahara, Awaasa iyo Meeeyso, haddaan joogo cimiladeeda, dhirteeda, nolosheeda, xoolaha, dadka, muuqaalka, intaba waa juguraafiga ama waa dhulku Ilaahay ummadda Soomaalida ku galaday. Markaa waad arkaysaa dhul siq inaan dhulka ka soo siqnay ama aan ka soo barabaxnay, oo aan waxyaabo badan oo aan barnaamijkan ku soo wado ay u sabab ahaayeen inaan dhulkan ka siqno. Markaa ninkii baa haddana weydiiyey, wuxuu yidhi colaad badan baa halkan ka dhacday, dhibaatooyin badan baa jira, gawaarida xataa laguma waabiyo oo way gudbaan. Ciidamaha marka dhinaca shan magaalada ka degan, ciidamo ayaa magaalada dhinaca shisha ka degan si aan barnaamijkayga safarkii nafteeda harqaamay oo qodobkan hore aan u soo koobo halkii baa haddana ka sii gudubnay. Waxaan galnay cimilo kale oo ka duwan cimiladii hore, oo ah dhul qoyan oo aad moodid xoogaha inuu mataqaanaa qaniin iyo leeyahay wax noocaa ah, dabadeedna ka duwan kuwii hore, neecaw ahaan iyo cimilo ahaanna ka duwan. Dabadeedna ay ka socdaan dabaylo cajaa'ib ah ayaan haddana galnay oo buuraley ah. Buuraleydii iyadoo Allaah wax ii fasira ayaa waxaanu ku xirannay haddana casarliiq markay tahay ayaa waxaanu soo galnay magaalada la yiraahdo Asabtafar, oo magaalo ahaan ku xigta Heerimaad magaalada la yiraahdo ama Hirna maanta loo yaqaano. Sheekadan waxaan oga sheekeynayo dad badan oo Soomaaliyeed dhulkaa way mareen, dad badan oo Soomaaliyeed wax soo dhaaf ninka dhulka habeen dhararba meel jirnay waama waxba ka sheekeynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinku celiyo oo idin geeyo waxyaabaha halkaa ku maqan. Asabtafar ama Hirna labadooda waa labada meelood oo gawaarida ay ku habeenkaad seexdaan. Habdhaqankii shuuciga ayaa waxa uu ku reebay waddanka Itoobiya habeenku inay gawaaridu aysan safrin, marka labada magaalo ayaa la kala doortaa in la seexdo. Asabtafar ayuu marka gaarigii yiri halkan ayaan caawa la seexanayaa, dabadeed nin walba hodelkiisa ha raadsado. Asabtafar waxaan kula kulmay dad Soomaaliyeed oo ka soo rogmaday dusha sare, qaar waxay ka yimaadeen Dadar magaalada la yiraahdo oo aada uga fog meeshaas, qaarna waxay ka yimaadeen Meeta magaalada la yiraahdo iyadana ka fog, qaarna waxay ka yimaadeen dhulka dusha sare ee Bali
marka dhul isku dhow ma aha iyo meeshay joogaan. Dadkaasi marka waxay isugu jireen beeraley iyo ganacsato iyo dad reer magaal ah, wayna wada socdaan. Dadkii markaa hal meel bay degan yihiin. Dabadeedna waan tuuday, waxaan ku yidhi ma Soomaali baa tihiin? Waxay yidhahdeen haa. Dabadeedna waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan jaal idinla noqdo caawa oo aan idinla joogo. Nin dhallinyarana waan ahay, u jeel qaba ogaanta dhulkiisa iyo dadkiisana, inaad waqtiga iyo waayaha aad dhulkan iyo waxa ka jirana aad wax iga siisaan oo aad mataqaanaa aan waxaan u socdo aad ayaan doonayaa. Dabadeedna raggii waxay igu yidhaahdeen haddaad doonayso inaad wax ogaato waa inaad u biyeysato oo aad diyaar u noqoto inaad annagana raacdo wax badan oo aadan ogeyn, wax badan oo aan halkaa ina keenay, wax badan oo inaga maqan, intaaba annagaa diyaar kuula inaan kugu soo dhoweyno. Barnaamijkeennan marka aan ugu magac daray dhibanaha boqran 10 qarni ee tegey, xubintiisa maanta aynu kaga hadlaynay geyigeenna maqan iyo galbeed, oo aanu kaga hadli doono 10 qodob oo musalsal ah. Qodobkii koowaad ee ahaa safarkii nafteeda hinqaaray, intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Qodobada kalena insha allah waxaad kala socon doontaan Airo TV. Barnaamijkaasi waxaa loo sheegay muuqaalkan iyo warankan iyo alaabtan halkeega taalla. Waxaan u hibeynayaa dadka aan dhulka kula kulmay oo barnaamijyadeeda soo socdana aan ku sheegi doono, oo aa dad raamaystay oo halab leh oo arrimo iyo cajaa'ib iyo arami iyo orkutaallooyin la nool, waxyaabo badan oo ii soo xambaariyeen oo aan weli degtayda ku sidana waan idiin soo tebin doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Wixii talaayo tusaale waxaad inagu soo gudbin karaysaan airo@gmail.com. barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmino waa anigoo idinle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.